السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سحبتي دقائق أن جعل هاي جنال كي كحران عاد بان دين سلامة ولا شيء نساعدني أو دين له سوسو نقد ونكسن إن مدي كدي ما نني ساركين واسكيرا مش قولي أكشيلي إن عاد بان دين سلامة ورجينا سيدا وعاف ما تقبتين إن سيدا نو عاف ما تقو أو عاف ما تقبتين معني يكسسواي إن ما شاء الله أنا عاد أدين كوفي في عنا الحمد لله مدرير كدي بايس كيناي مش كل كي جاس كبدن هاليس كتب قاتو een maalintii gabadha waxay soo weydiisay ana saaliin maxamar sita wajiir maxamar sita korka dhan maxamar sita een su'aalaha qaar ku tufani waay aan by the way waa jeclahay inaan ka jawaabo daday su'aal hadda meesha aan u soo fariistay wax walba inii ka ku qancaysiina waa inaan idin sheegaa een horta xanaadi aad u salaamayaa misane aan maxallii jir mar walba aan mahadcelin aan la soo koobi karin aan halkan u marinayaa asxaabta mar walba igu xeeran ee sida quruxda badan commentyada iga soo bixiso ee sida quruxda badan su'aalaha ii soo weydiisa ee sida quruxda badan maal walba igu xeeran waxaa idin leeyahay aad iyo aad iyo aad oo mahadsantihiin waana idin jeclahay sida ay jeceshiina idin jeclahay su'aasha abaaya haddii aan u guda galo waxay igu dhahay sacdii maxaa marsataa kareemkana marsadaa marke kareemkaasaa marsadaaha meel kasta aad joogtid maybe hata nairobi aa jooga ani nairobi waa ka helaysaa meel kasto asoo hadda kan lemon waaye asoo noocyo badan uu leeyahay laakiin hadda kaa isticmaalayo lemon waaye waa arkiisaa lemon waaye kaa isticmaalayo kalarkiisa haddaa ku tusane waa kaasaa asoo qumba xataa wuu qabaa soo kareemkaasaan isticmaalaa jirka dhan asaa uu isticmaalaa mafahantay soo wajigeygii waxaas maxaa u isticmaalaa waxyaalaha heerbalka ah ma isticmaali wax kimiko zamaan isticmaali sida dacaartoo kaleeta isticmaalaa waxaa kaloo isticmaalaa na isheeg maxalii jira mooska oo bordera jiro waa isticmaalaa waxaa kaloo isticmaalaa baradhada borderka isticmaalaa waxyaalahaas oo kimikoska aan lahayn oo borderka laga hagaajiyo waxaana ka heli kartin dukaanka bay sacdiyo mar kastana waa idin sheega hadda kahorna waa soo geliyay waa aragteen oo maleena dukaan kasta baa iscadiya ka helaysiin wax sas qaali u ah maahan waa wax iska raqiis eh $3 $2 ibar wax la gada waaye laakiin jirkaaga si qurux badan oo maasha allah kugu noqonaayo midda kale maalin hore kareemkan waxaa usoo geliyay waxay ahayd straight maxka idinku aa u isticmaalaysiin soo straight maxka waa u isticmaali kartiin at the same time jirkiin aada uu ku qaxna straight maxkan waa idinka baabi'inayaa ani straight max xoogaa yaraa lahaa garbaha iyo meelahaasaa ku qaqabay alxamdulillah hadduu iga baabi'iyey at the same time hal kamid aa ku jeclaa kareemkan waxay tahay muddo suuq waa ku arki jiray laakiin weligey maanan isticmaalin maalintaa soo qaadaya wallaahi isla karen ahaan iskaga soo qaada iskaga marsaa isdhahay laakiin way anfac zaid uu anfac hadda xabadkiisii labaadaa mar waya wata in one month waay keligeyna ma isticmaali guriga waa la wada joogaa waa la badan yahay ma fahamtay thatis why aan xabadkii labaad aa u mar wayaa waxaan keliya ku jeclaa waxay tahay markaa soo qabaysatid aa marsatid ama markaa magaalada aadidoo kaleeta aa marsatid aa guriga imaatid aa ka qabaysatid waxaa u maleysaa kareenkio waxaa kaa degaa wasaq ah adoo waxba aanan qaadanin maxaa la dhihi jiray oo waxba brushka lagu qabaysto kaleeta waa aragteen maalin hore hadda kahore aa soo geliya iminka waxaas brusha dhan aa qaadanin oo maxaa la dhihi jiray saabuuntaada bis isticmaalayo aa waxaa arkaysaa wasaq aa kaa degay jirkaaga dhan jirkaaga dhan wasaqaa kaa degayso at the same time haddana jirka smooth uu kuu noqonaa midda keliyan ku jeclaa waxay tahay jirkaaga smooth uu kuu noqonaa ma ahaanayo mid oo yacni jacjac ah kareemada qaarkood waxaa ku necbaha waxay tahay qoorta ay xanuunayso maanta kareemada qaarkood waxaa ku necbahay waxay tahay saliid badan ee qabaan banaanka marka aadi sidoo kale ma marsan kartid hadda kareenkan oo kale dadkeena soomaaliya joogo ama meelaha kuleelka joogo zaida wuu anfacaa because saliiddiis ma badno hadda waa kanaday mujada gacanteeda waa marsaday at the same time waxbana ma lahan hadartaan waa fahanteen oo maleena waa marsane hadda asiga iyo haddii laisku fiiriyo grisliinka hadii laisku fiiriyo grisliinka aa saliid badan for sure haddii loo hadlo waa grisliinka saliid badan asi markaa fiirisid jirkaagu wuu qabsanayaa nadiif uu ku noqonaa at the same time jacjac iyo waxaas haddaa qab dadka oo dad waxaa jiro oo jirkooda biyo kasta ee cabaan ani camal jirkooda haddii la fiiriyo waxaa loo maleeya inuu oo zaid uu qaleel u yahay anisasaa waa jirkayga laakiin wallaahi kareenkaa markaa bilaabay waan ka bogsaday actually beena maaha taas waa waxa ani aan soo arkay resultkayga aa arkay
أول واحد سمي جرى مركا عرب إنها كريمة إيه واحد محلي جرى مرصدو جريسلين إيه وحيالة أشبق قصي جرى ألف كرينك سان عملا كدري جرى وحيالة بدن سب جرى لكن ما نلقين كرينك كان كل جيش إنه محلي جرى وفي عنيه هذا أنا واحد بقدر إنه كل جيش استعماله واحد كفي عنه هو محلي جرى أرك هبيرات من جرت وحوا سوق طوك جو على الحماة إيطان ما ندين ولاي بيكوز زوج على هاي يسوع جرك ما شاء الله ولي يسوع محلي جرى يسيه skin cake skin kaadan waxa kaaga daran hadii mad madow iyo wax kugu jiraan oo kale taa hadii jirkaaga hadoo sasad meesha nadiif ku yahay amla arkeesid jirkaaga hadoo mad madow iyo wasakh oo ku jira waxa uu ka bixbixinaya daqsu ka saaraya ana yantor waxa dhig jira cud bilah maxaa waa jirkayga mad madow iyo waxa ku jira because maxaa dhig jira dadka waxa ahay markii xooga oo caajis ko kale taa ama maxaa dhig jira qanda ee qabato jirkayga dhan wuxuu noqonaa qaleel uu noqonaa so marka ana muddo maan isticmaalin waxyaalo whitein la iyo waxas maan isticmaali karay man natural la isticmaalay so because that kani bahal wax oo isticmaashid oo waxan ka wada whitein la hada isticmaashid jirkaaga wuu rabaa maalin kasta wuu rabaa jirkaaga ina marisid so ani marka waxan ka cararay in wajigeega ama jirkeega uu la qabsado waxyaalo whitein eh ama waxyaalo haar haar iga soo baxaan hadhuun maxalli jir wajiga ama jirkeega halayaan so sida daraadeed kareenka marka marsado wallahi waxa u maleysaa jirkeyga skinkii hawada ugu dhashaa ku dhawaa soo laabtay so skinki waxa arkaa tartiib tartiib lugaha xataa waxa arkaa meesha farafaraha ma aragtay oo tartiib waxlee kasii babaxayaan waxa dhaabaya bane war waxaasaan maanta maxay ahayd kumbe waxa waayebo maxalihii jiray kareemka waa ma fahamsanay so muddo kadib baa arkay inuu kareemka yahay markuu jirkeyga dhan isku wada ekaada مرك actually guys هذي كفاية بيست إن شاء الله أبا أيضا سو حرجينا إني أيضا محلي جري سو أشي سو بدي سي إيه إنت سو فلان تاي هذي أصلا ما لي جوكتي موج إنا كهليسيت هذي أو نيروبي جوكت لكن ميل والبو أتكلم كشوبين كلو كذا كهليسا كيمي هي سنة و $10 because add وين هي عقا و add add وين و 500 ml واي وكان 500 ml واي سو وارجينا ان شاء الله هديات وباهنتا ان هلكس كبوك دونت مسنات كيلي دونتو هديات ميل هاس كلي جوكتين موغي ان اكشلي وحاروا من تكليت ان ان كجوابو غبدوين بدن سؤال اسمي بيدينا مرو بيجو سعدي ما حوجي لو عايليا وجي دارتين لو عايليا بري برسدا بري دو وجي وي عايليسا وحيلا كيميكال كام سينيشن اسكدافا مفيعنا وجي كان ودين كهلينا ايمين كان حوايا عافمد خان ايبي مفيعنا een waxa qoso ahare gabdhii saliida iyo waxyaalaha iga weydiinayay ee Soomaaliya Soomaali saliid way taqtay weena taala qofka u baahan bliis halkaas kala wada ha ka raadsado yaani whatsappkayga insha Allah hayga la soo hadlo dabcan waa wada heesin whatsappkayga la soo hadlo street numberka keliisiin iyo meesha aad ka qaadan kartid saacad in kugu tilmaamo waxa kale oo idin soo haray een gabdhaha American email has joog insha Allah marka saliideed way soo gaari doonta een wadadeena kusoo jirtaa yar sugweynin een waxaa kaloo rabaa inaan maanta meeshaan uga faa'iideysto een uga faa'iideysto face wash gabdhaha isoo weydiinaya face wash gabdhaha isoo weydiinaya face wash ta waxaa lagu talagalay horta natural way go waxaa laga sameeyay breeze waxaa laga sameeyay vitamins waxaa laga sameeyay anti aging so inta soo hadays ku tagto waa dareem kartin een oo hadana breeze ay si tahay een face wash ta waxaa lagu talagalay dadka haaraha ku jiro dadka nabraha leh dadka gudgudka meelahan oo kale ka galo at the same time waxaa lagu talagalay in maxalli jira qofka wajiga qaleel kale moisturize inay u sameeyso hadii wajigaaga uu sidii sideedo kale tan caadi waayo yani way ku anfacaysaa hadii wajigaaga qaleel yahay moisturize ku sii doonta insha Allah because moisturize marka ku sii aan ku dhahaa yani face wash marka wajiga ku dhaqatid ama aan isticmaashido kale taa wajiga qaleel ma ka noqonayo een waxa ku jira 15 minute ka ku jira waxa ka caawinayaan wajigaaga inuu san qaleel noqonin so sida dryde waxa ka wada moisturize ay ku siineysa way la fahanteen oo maleen hadii aad Soomaali joogtid insha Allah si fudud aad ku heli doonta oo dukaaman oo order qaadanaya jiro insha Allah dukaankaas markay alaab u tagto aan niila soo xariirin doona hadii aad Nairobi joogtan anaad iga heliisa hadii aad meel kale joogtidna deen rasiib ka ay qabtaa intee ka imaanays insha Allah halkaas waxaan uga baxaa maanta video geeni waan idin xiiso waqti walba waan idin xiiso doonaa insha Allah assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh